magacay wax baan abdirmaan xuseen walaa adiga kala duwan baan u qabtaa ee adigaa laba ay u kala baxaan qarna waa charity lagu caawinayo dadka masaakiinta in qarna waxa kor loogu qaadayaa dhanka xirfadda tiknoolajiyada iyo dhanka ganacsiga entrepreneurship ka haweenka marka dhanka charity-ga waxaan kala shaqeeyaa laba urur ee Somaliland Life Makers iyo Richard Student Union waxa Somaliland Life Makers oo shaqeeya ee bisha barakeysan in oo caawiyo dadka masaakiinta soo qaab kala duwan soo urunaya soo ka caawinaya afarkooga iyo raashinkooga iyo ciisintooda ee Richard Student Union waa urur ay ku midoobeen ardayda jaamacadda Amuud Richard Student Union waxa aasaasay 2017 markaan 2 years jaamacadda iga dhinnay ujeedkii markaa loo aasaasay waxay ahayd in jaamacadda dhexdeeda dhanka caafimaadku waliba uu ka shaqeeyo in habeenkii hibooyinku horta waa hal habeen oo event la qabto laakiin eventiga waxa ka horeeya hal bil oo training la siiyo gabdhaha kolba teamka raakinka markaan soo sameyno maadaama ayna shaqo far badan jirin dhankii haweenka bal at least ina skill ay baran karaan iyagoo gurigooda jooga marka waxaan toobarnaa sanad walba 30 gabdho horta barnaamijyada ugu badan ee halkoornimadeeda haboon soo saaray waxaan soo oran karaa waxa ka mid ah Gari Talents Recho waxyaabaha ay halkoornimadeedu ku muujisay haboon in ayna ka caajisin marnaba inay hawlahaasi yani ka shaqeyso mar walba tiyoon waxna ka helaynin aan lacag ku qaadanaynin inay runtii mar walba tahay qofka ugu horeeya marka la rabo in wax la initiate gareeyo ama barnaamij aan kaasoo bulshada waxtar uun u leh ama danyarteeda ama bulshada kale caadiga wax qabad mar un ku soo kordhinaya haboon bulshada waxay ku doorteen kow inay ka arkeen qof mar walba heer iyo hoob la garab taagan bulshadeeda inay tahay oo ku dhiirinaysa mar walba sidii ay wax u geysan lahayd ay wax ugu tari lahayd waxa weeyaan bulshada dhan walba waa aasaasaha Gari Talent kaasoo horumariya tiknoolajiyada haweenka si ay kor ugu qaadaan businesskooga ama ay u manage garsan karaan businesskooga si ay ugu soo bandhigaan bulshada iyo waxay qabanayaanba. Daacadnimo inay tahay qof waxay qabanayso passion haysa oo qof energetica hawsha bilowna inay dhammaadkeeda ay ka gaadho aan ka caajisaynin jecelna inay mar walba naftayda iyo bulshadaba maxaan ku leedahay ay horumariso. Ujeedkii ugu weyn ee aan u qabanayo waa inaan Ilaahay horta ajar kaga helo ujeedkii ugu weyn number 2 waxa weeye inaan noqdo qof at least hawo yaraaday wax ka bedeli kara dadkiisa